guddiga doorashooyinka Puntland iyo dalal dowladaha aan dawliga ahayn ee Puntland ee Bunsa ayaa magaalada qarxda ku qabtay madal looga hadlayo sida odayaasha dhaqanka iyo culimada ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashooyinka golayaasha deegaanka oo la rajeynayo in dhawaan lagu qabto nidaamka cusub ee dimuqraadiyadda Puntland. Inta uu kulankaas socdo waxaa lagu lafaguri doonaa doorka odayaasha iyo culimada ee qabsoomidda doorashada, doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada iyo arrimo kale. Munaasabadan waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, duqa degmada Qardho, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkaar, guddoomiye ku xigeenka dalada ururada aan dawliga ahayn ee Bunsa, odayaasha dhaqanka, culimo iyo marti kale. Ugu horeyn waxaa madasha daahfuray duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan, wuxuuna sheegay la socono wadanku wuxuu gelayaa doorashooyin qof walba qof nin iyo qof iyo cod. Waxaan rabnaa marka saddexda magaalo la soo sheegay uu ka dhacayo Qardho ay kowd ka tahay, sida la iclaamiyeyna 25 October ayaa la rabaa inay ka dhacaan doorashooyinkaasi saddexda magaalo. Waxaa la rabaa marka odayaashu waxa halbowlihii ama dhumucdii wadanka weeye. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland ee gobolka Karkaar Maxamuud Ismaaciil Salaad iyo guddoomiye ku xigeenka dalada ururada aan dawliga ahayn ee Bunsa Mustafa Cabdi ayaa si faahfaahsan uga warbixiyay ujeedka kulanka. Annaga shaqooyin badan oo aan rabno inaan qabanno baa oo maanta aan bilownay iyo kuwa aan soo qabannayba waxaan maanta ku bilownay odayaasha, maadaama odayaashu lafdhabar u yihiin bulshada. Waxaan ku bilownay inaan barnaamijka koowaad ama kulanka koowaad aan la yeelano bulshada, aan la yeelano odayaasha dhaqanka, aan la yeelano aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad saa kulankan isoo ajiibteen. Waxaa marka noo yaala dhowr arrimood. Shaqo waa socotahay, waa shaqadii samaynta kaararka iyo kaararka in lasoo daabaco, sidoo kale in kaararka la qaybiyo. Qorshaan u samaynay waa aragteen jadwalkaan u malaynayaa kaararka bishan 9aad insha allah waa la qaybin doonaa, bisha 9aad baa la qaybin doonaa, qaybinta la bilaabi doonaa. Doorashadu waxay dhici doontaa 25 October. muhiimadda shirkan maanta halkan la isugu yimi oo culimmadii iyo nabadoonnadii iyo cuqaashii loogu wacay waxay ahayd muhiimaddiisu. Waxaan ognahay odayaasha iyo culimmadu inay yihiin bulshada hoggaankoodii, inay yihiin bulshada hoggaankeedii. Intaasoo sano uu dalku jirayna waxaa badbaadiyey, waxaa nabaddiisa ka shaqeeyey, waxaa isdhexgalkiisa ka shaqeeyey, waxaa waddanka kala hagayay. Shaqadiisa inta ugu badanna hayay waxay ahaayeen odayaasha iyo isimada oo ilaah khayra siiyay mar walba habeenii maalin khilaaf xallin. Waxa weeye ma garanaysaa dadaal iyo bulshadu siday nabad ugu wada noolaan lahaayeen iyo horumarka bulshada ka shaqeynayo. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo culimada oo madasha ka hadlay ayaa guddiga doorashooyinka iyo Bunsa uga mahadnaqay dadaalkay ugu jiraan qabsoominta doorashada golayaasha deegaanka, waxayna ballan qaadeen inta karaankooda inay doorkooda qaadan doonaan. Rugni waxa weeye sida sharcadu tiro alquwatu walamaana. Qur-aankana uu yidhi ina khayra man istajarta alqawiyu alamin, waa nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. Qofka la dooranayo maadaama la yidhi haddii dadku wax dooran lahaa waa fadhiyaani wacyigelin waa laka rabaa inuu noqo qofarta camalka ka soo bixi kara alqawi fi lcamal, laakiin qof daciifa cidna wax tari maayo. muhiimadda keliya oo hadda anigu aan ku soo koobaya warkayga wuxuu yahay reer Qardhoodow ama reer Karkaarow waxaad hormuud u tihiin dimuqraadiyeeshanka Puntland xorta ah inuu socdo, idinka hormuud u noqon kara sidii aad idinku hadba u dhigtaan buu noqonayaa. Waxaan rabnaa inaan guntida dhiisha isaga dhigtaano ambaasha hirgelinno. Waa soo dhaweynaynaa arrinkan, markii la keenana waa ku farxnay. Hadda ka hor bay ahayd inay Puntland ka qoonsoonto 21 sano meel gaadhay oo nabad ahayd oo maamul bedelayay. Qaabkan doorashooyinka ummaddu waa soo dhaweysay, laana maxaa yeelay waa ogtahayn dhibta lagu qabay soo xuludooda iyo doorashadooda iyo isqabqabsiga. Waa soo dhaweynaynaa dadkii ka shaqaynayay baanu ahayn, dadkii dadka ka dhaadhicinayay baanu ahayn, dadkii ma garanaysa ka qayb qaadanayay baanu ahayn. Waa ku faraxsannahay, waana ku qanacsannahay awal iyo aakhirba casharkan inoo horreeyay maantana aan dhana ka dhaadhicinayo
waku faraxsanahay waan soo dhaweeyneyna aadna ugu qanacsanahay barnaamijka maanta halkan laga akhriyaayo aad iyo aad baan soo dhaweeyneyna horena waan uga shaqeynay waxii gelintii iyo diiwaan gelintii haddana waan ka shaqeynayna waanuna u heelanahay waxaan rajaynayna xisaabta ururada hadda tartamaya waxa lagu kala dooran doonaa barnaamijkooda iyo hadafkooda iyo liiska ay soo qortaan oo soo qortaan musharaxiinta tayadooda saasaan baan ku kala dooran doonaa gabagabada waxa kulanka soo xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar Saciid Maxamed Faahiye waxuna sheegay sida la sheegay haddii degmada Qardho waa degmooyinka ugu horeeya oo hawshan lagu bilaabay bay ahayd waxaan rajaynaynaa tusaale kaliya inay u noqoto Puntland ay Soomaaliya oo dhan tusaale u noqoto kulli waxa layna ku doorbiday oo layna soo xusheyna waa wax layna ku tuhmayo Saciid Muumin Axmed wararka warbaahinta dawladda Puntland magaalada Qardho